waxaa magaalada muqdisho ka furmay shirka cilmi baarista sanadlaha ah ee jaamacadda SIU oo sanadkii saddexaad la qabanayo. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka, madaxda dugsiyada gobolka Banaadir, barayaal sare, aqoonyahanno, madaxda iyo ardayda jaamacaddaasi. Intii uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin helitaanka waxbarashada reer guuraaga, saameynta baraha bulshada, iyo saameynta siyaasadda waxbarashada dalka. Ugu horreyntii waxaa shirka cilmi baarista faahfaahiyey Axmed Sheekh Cali Axmed oo ka mid ah hawlwadeennada jaamacadda SIU. Jaamacadda SIU waxay qabanaysaa shirkii saddexaad ee ku saabsan cilmi baarista oo ah SIU Academy Multidisciplinary Academic Conference, shirkaasi oo ku saabsan mawaadiic aad iyo aad u fara badan. Ugu horreeyo waxbarashada heerka sare, waxbarashada sare, caafimaadka, dhaqaalaha, iyo sidoo kale politics-ka ama public policy-ga. Jamiila Axmed Aadan oo ka mid ah hormuudyada jaamacadda Bariga Afrika ee Garoowe ayaa ka mid ahayd cilmi baarayaashii halkaasi ka soo qayb galay, kana sheegaysay cilmi baaristii ay samaysay. Aniga shaqsiyan horta background-kaygu waa caafimaad, oo waxaan hadda samaynayaa cilmi baaris hooyooyinka ku saabsan mowduuc kasta oo khuseeya waddankeena iyo waxyaabaha ka jira, xaaladaha ka jira dhanka caafimaad ha ahaato, dhanka waxbarasho ha ahaato, dhan walba ee khuseysa bulshadeena. Marka anigu aad baan uga qayb qaataa, waana soo dhaweeyaa. Guddoomiyaha jaamacadda SIU Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista iyo doorka ay jaamacaddu ka qaadanayso. Cilmi baarisyo kala gedisan oo lagu sameeyey maaragtay qaybaha nolosha ee kala duwan waxaa loogu talagalay, ulajeedada laga leeyahay tahay haddaan Soomaaliya nahay ama adduunyada oo dhan, in lagu xalliyo mushkiladaha bulshadeena haysta, mushkiladahana haysta ee dhaqaalaha, inaan tan cilmi baaris samayno si cilmiya u xallino. Intii suuragala, jaamacaddu waxay ku dadaashaa cilmi jeedintaas ama baybarka inta laga jeedinayaahu inuu la kulmo shuruudaha kuwaalatiga. Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf ayaa isna sheegay inay faafin doonaan cilmi baarista la sameeyey, qorshahoodana uu ku jirto wax badan in maartay laga hadlo cilmi baaris lagu sameeyo muhiim ay tahay. Tan labaad, insha allahu tacaala dadaalna waa ku jirnaa cilmi baarisda la sameeyo, in meel lagu faafi inaan samayno waa dadaal ku jirnaa, qorshahana u jirtaa. Haddii Ilaahay yiraahdo, waa bogaadinayna jaamacadda SIU dadaalada ay waddo, waana ku buurinayna inay sii wadaan. Waa wax dhaxalgala ummadda Soomaaliyeed faa'iido badan u leh, wasaaraduna ay taageerayso, gaar ahaan xafiiska tacliin sare ama waaxda tacliin sare. Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.